islamarkii alxamdulillah dhacdo markay dhacday aniga degmadan joognay aniga maamulka sidiisa badan dhamaantiis ee degmadan haadir ku ahaynay saacaduna adiga waxay ahayd 12:00 bar xilligii magribka laga baxay wax yar anagoba joogimba ay dhacdadu dhacday islamarkii waa ka warhelnay waxaana loo sheegay qofkii dhacdada geystay inuu goobta ka baxsaday uu guriga ka baxay isla maantii isla dhinacaas uu aadana loo sheegay markii waa orodnay dhinaca la wareegnay saanti aan helnay isla markii waa saaminay gabadhii oo dhacdadiisii guriga gashay gurigan ka dabagalnay qol guriga ka mid ayadoo ku jirtaan soo bixinay saasan waxaan ugu la wareegnaan wadnay waxaan geynay saldhigga bacdigeed waxaan kusoo noqonay goobtii guriga waxay ka dhaceen gurigan tagnay iyo ehelkii dhibka ku dhacay ehelkii waa u sheegnay waxaan dhahnay gacanku dhiglihii waa haynaa gacanteena ku jiraa sharciga ayaan u gudbinaynaa saas ogaada aan og yaroo gibadha gacanku dhiiglaha waxay tiraysa dadka dhan maadaama ay guri isa wada deganaayeen iyadoo ay dhashay oo guriga ku jirtay oo xoogaa ehelkuna markaas ay buuqaayeen ayaan iyadana gibadhii yaristaheedaan wadnay waxaan geynay iyadana saldhiga kadibna waxaan ku wareejinay ehelkii oo gibadha wax diray koodaha ayaan ku wareejinay anug yaroo xilligaas iyadoo ay haystay eeda guriga wuxuu ka dhaceen maadaama dad dhan oo bulshada isa wada deganaayo hal guri wada degan ay ahaayeen marka dhacdada horta saas ay u dhacday marka labada gabdhood midaa dhaawac heday mid dhaawac isbitaal jirtay marka isla markii waa baxnay haddana gabadhii isbitaalka jirtaan ka daba tagnay waxaan tagnay markaan tagnay bo naf baxdaba waxaana dhahay waa alleh raxma waa dhimatay saas labadeed gabdhoodoo meydka ahayd iyo waxaan soo qaadnay waxaan geynay saldhigga gabadhii gacanku dhiiglahayd iyadana saldhiggii ku jirtay waxaan wacnay oon u yeernay qeybta bari taliya qeybta bari aan u yeernay kadibna waa ku wareejinay hay-adaha amniga qaabishan amba hay-adaha boliiskan ku wareejinay saasay anaga kubaliyahaan nooga wareegtay alxamdulillah dhacdo mar walba way dhacayaan laakiin dhacda xun oo hadda weli aan dhicin qof haweenu inay laba qof oo haweena ay hal mar toori kuwada disho dhacdooyinka ugubkaahoo waxaa waaye naadirkaahoon dhicin mar walba balse waxaa waaye xukunka ilaahay waa wax walba way dhacayaan ilaahay xaggiis ayay ka ahaatay annaguna ka dadaalkeyna waa uun inaan gacanku dhiiglihii fakan ayaan xoogga saarnay waana ku guuleysanay marka idaacadana aad iyo aad u mahadsan yihiin dadku badanaa qofba si ay uga falcelinaaye qof waxayba u ahaydba in falkaasuu dhacay meeshan xoogaa dacaayado iyo waxyaaba ay fidiyaan ay dadka gobol ayba aada u danaynayan waxaa moodaa mararka qaar in xoogaa dadku si kale u buunbuuninayaan macnaha dhacdadu way dhacday alla xaggiisay ka dhacday ka maamul ahaan iyo ka duul ahaadna waa ku dadaalnay insha allahu dadkaasna waxaa la geyn doonaa sharciga la horgeyn doonaa insha allahu ilahay idinkiis waxaan arkaynay qeybo ka mida hay-adaha amniga oo dhahayaan saldhig hebel ayaa ka howlgalay oo soo qabtay gacanku dhiiglihii meeshaas saldhig ka howlgalay oo soo qabtay oo annaga noo gacan dhaafana ma jiro qeybta guud iyo qeybta boliiskana annagoo dadkii gacanta ku hayno oo dadkii dhibanahay iyo dadkii dhibka geystaba ay saldhigga isugu wada geynay ayaan u yeernay kadib waan u sheegnay qaabka wax u dhaceena saas waaye